السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مال إيجي دا سوماروين فيسبوك إيجا عاو أنكا هاي وادي وادي عرقتان ومركي بوهر إيساها إلا يابينا أكيك مال مغلا سوماروين مي عرقتان مي جدان وإن سلاما يا دمان هيد الله عيد مبارك ما دام معلمه نسود عفا عيد كجرني إمن كان عود يركرو بينو مالنتي وينيد صومالي وين همضة صوماليات علنكي صوماليات لو سوري عن حرم قادني آد أي أغو فرح سنة هاي دمان مناسبته نسود عفا سيدا لحي لباطنكي تدوي لباطنكي جون إيا دمان إن عيده إيا كود اللوليو أو صوص عطو damaan bahweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay sama iyo caafimaad ku noolaada sida aad dhantihiin bashbash iyo barwaaqana waa idin rajaynayaa dhamaantiin waa idin jecelnahay dadkayga Soomaaliyeedna meel walba ay ku nool yihiin dunida daafahooda waan jecelahay maanta waxaan halkaa u soo istaagay maalinta kooda Luulyo oo inagu soo aadan kooda July haduu Ilaahay yiraahdo waxaan u sheegayaa bulshada ku dhaqan magaalada Manchester iyo daafaheeda Leicester, Birmingham, Liverpool iyo dhammaan inta dariska la ah magaalada Manchester inaan qaban doono concert weyn oo loogu talagalay maalinta kooda Luulyo damaashaad bandhigii faneedyo charity Soomaali weyn loogu aruurinayo lacag iyo dhammaan ka soo qaybgali doona haduu Ilaahay yiraahdo consulka community-yada ka jira magaalada Manchester iskuulaadka dhammaan bulshooyinka reer Manchester dhan ay ka soo qayb gali doonaan haduu Ilaahay yiraahdo concertigaas inaad ka soo qayb gashaan bahweynta Soomaaliyeed ee ku nool goboladaas iyo Manchesterba inaad ka soo qayb gashaan annagana aan u nahay diyaar fanaaniinta in hadaan nahay dhankeena aan diyaar u nahay inaan bulshadeena wax la qaybsano maalintaasna aan ka soo qayb galno haduu Ilaahay yiraahdo anagoo ku dhan fanaaniinta Soomaaliyeed inta iman doonta oo aan maanta xusayn waxaa ka mid ah Idris Tembo, Fosio Fanka, Yasin J, waxaan ku yiri Ilhan Xarago iyo qaar kale fara badan oo imanka iyagana oo soo socda Aamin Afriid, Daiqa waa la dhan yahay fanaaniinta way buuxaan intii kasoo qabgalaysoo kale intoodna albaabka ay furiyeen sidoo kale intood wiilasheena Manchester fanaaniinteena Manchester wiilasheena ayagana way noo imaan doonaayeen haduu Ilaahay yiraahdo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedna albaabka ay u furan yahay iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalinta kooda ciidda Luulyo waa ka calankii Soomaaliyeed waxaan leeyahay haloo soo istaago maanta oo maalinteedii ah saddex waxaa jirta oo barnaamijyo ama aan soo dhaafnay oo loo sameyn waayo Ramadaan marka maadaama janis fiican aan imi ka haysano inaan banaan weyn isku soo baxnaayo talagalnay jecelahay